السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابكم حلو سنفلس ميديا وحاجين لنا هاي أروري صوبا إنكي قلب وتاي قلب وناسين وتاي نكست وحي وتاي وناسين وحنا هاي تيم سنفلس ميديا وما أنت حنا وصومنا هاي لا أنا أقبله سلالاتك ما هو بروا عيد هدو إلى عيد موارد وعيديه المرسلين نيكو إلهي جارسيو عمري باك السكايو محايدين لنا إلهي أنا أقبله وحاول سنة حدكم العيدنا الله ما يمنا كورونا إلهي أنا قاعد أصيغنه إلهي ربي ورحمانه نقول ماشي كو عافي نقول ماشي كو أمانسو نقول ماشي كو أمانسو يا ربي يا رحمن ما أنت وحارنا أنا كهذا إنه فتهادي وبيجي شبيلة أفقوي عارنا أنا كهذا إنه تي في اليونيفرسال أيوة وعصوا قاعد فيديو بس ما أنت محمود سارين هاي ميسكا وإحنا سامينا وحاول قلت وحي ولالك وكل عاد وش ولا شاف كل عاد قلت كأسكويا لا مركز دامان ما أنت كسر حنو ما هناك سنة اسمه تقول وحافي عن وحول بأوجره هنا اسكو شاغنو وحي ضد حاجر ودن كان جوج دبلها برموكس كا صح ضد حاجر او قولوا اسكو جيفو waxaan warka haynin oo kaliya sugayo warbaahinta ana ka camal xanaaq sugayo marka waxay leenahay anako aad team samples media waxay wacyi gelin aan jeedin doona hadoo leeyahay in loo gurmado degmada afgooye iyo wabiga shabeelle sidii loo xalin lahaa muuqaalan waa in soo bandhigaynaa muuqaaladooda waa in soo bandhigaynaa hadoo ilaahay dadka cabanayo oo aad u dhibaataysan habeenkii 9 saac dhaqaaqay tirsuraj ibn lahay waayo adoo jiiftid hooyagaaga biyo ku soo galay caruur aan leedahay wax ka xanuun badan ma waxa ku weydiiyaa adoorta ma ka hadasho barnaamijkan oo wacyi gelinta oo adiga maadaama aad tahay nin samafala ah in ala samoo ma ka hadashay arimahan oo afgooye dadka Soomaaliya wax ma u sheegtay wax ma gaarsiisay dadkan dhibaataysan sida loo gurma lahay waa dad adkaysi badan wallahi ilaa hadda ma qaxin waa dad waa xagee aadan xagee aadi badki iyo beerti waa horta ismaan aad u maasan tahay waqti dhow ayaa waxaan booqasho ku tagay afgooye صح horta waxa waaye wax wixii ilaahay keen horta lama diidayo balse laakiin meesha waxa taalo arin xaalad adag oo bini'aadanimo taalo oo mudan in loo gurmo dadkaas oo waxa laga qabto arimahooda waxa laga qabto waanta maanta fadhigan aan fadhino barnaamijka oo waxa kalifay inaan ka hadalno waa arintaas booqasho waxa aan ku tagay wala anako sooman macnaha cibaado kala noo taalo in cibaadaysano marka waxa idin leenahay horta Soomaali waa Soomaali Maxamed waxa idin leeyahay nin walba gurigaas kale wuxuu ku dhaca gurigaaga ka filo warada dabaq aad jifto raaxaysanaysid qof maanta biyaha way kugu dhacay دوفالي ما تقفل أنت مرة كسر ببضة ما كانوا مرة أستهين على معناه ماشي وبيع يجري أنا ما جرب جريدة أقول بلاهي سلاهي أنت دكار تأنو كلاهيو وحاول قالتها عريش كاس بيها قلي عريش قلتني وحالي يا ابن مقالة المقدسة عريش ولا قصولي أفقد ذات عريش أكو أركي عريش صومال ماشي كنت بس عريش كاس بيها قلي ما أركت حلو بقى صدق دق عن لو قرمدو هنا Soomaaliyeed hadeertaan waa la socod doontaan haduu ilaahay suraajiyo ka hadli doonto wariyaha universal oo ka hadli doono wax la sheego maxaa wax la sheego corona afkeen waxa ka fiican in aragtiin waxay ka hadlayso gabadhi suraaji wala cala saabeen موقف بني ادم تاجر فقير oo taagan saamay naqdeen inta wallahi taajir faqir saamay naqdeen hada إذا هو أسكو كريمان واكنا هل مال مفير هواين كسجان ساعة أنت كيف بقى بيان دومنا وحاول باقة وعرفاتهم جنو قوية نحتاجنا يا واكو هاد نبال واكو رفان كي عند لا كيف خير كسو هالوا سيدان waxay kamid tahay qababka lagu wado ama lagu soo gudbo fatahaad gudiga uu sameeyay balaawes nadaqaaji awees sidan ayuu ugu shaqeystaa gaar dameerka dadkana isaga ka qaata lacag balaawes nooga warbixi qaabkeed ku qaada هم دمر يا هذا يو الم شان كنا قادنا تت توالي سناجر أو ست أسرة عن سقادنا تت دبادة سناجر ولا جر أو بيا بسوا كريم عن قادنا
بلانغا جينا البران سوقاتنا وجينا كوبرش العق ماسنا شو ذا قادينا كوبرش واسكا أول وايل واي بيا اسكا وقود بينا ساس واري دواتس دتة هي ستواري isku socodka waa ujeedaa abuwi abaayo dhibka meesha yaalo dameerkiyaa laguis wada xarooday halkaas usoo banaan socodkiyaa dhib ku ah socodkaa dhib ku ah ninka wada jilbaha usoo dhaafeen biyaha sida uda jeedaan waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin horta waxaa ka daran yaxaasidii hadeertaa soo baxaa maqleen waayo adigii aa ku socotay biyaha dhexdooda waxaa ku socdo yaxaas bahal wax walbo adigana maanta waxaa laga yaabaa laami nadiif oo dhala ah in oo lugeynaysid gaariga aa ku wada saddex gaariga aa ku wada laga soo iska dhaaf ama aa ku socotid laga soo iska dhaafada ya ninka ugu yar marka nina marka lugihiisa biyo ku dhex jiraan yaxaaskiin waa ku dhex socdaa marka waa arrin khatar meel kuma jirto waa 30 kilometer waa 30 kilometer way soo gaari kartaa inta wixii taamada marka waxaa waaye Allah dadka maqan naftirkooda dadka waxaa waaye halka loo gurmado war calaa hadda feeri hadda hadii la dhaho calaa qof shan dood meel ugu rido wallahi oo bilaa talaa wax weyn qabataa wax weyn qabataa dadkan baahida hayso way ka saartaa $5 hal maalin macnaa guriga ku dibir leedahay ka badanaa bixayso ka badanaa guri walaasha ku dibir saddeq jaari waa muhiris qaybi kala hadda taa socdo hadda ilaa ilaaho la socda xaafadaha degmada Afgooye waxa uu noqday mid dhib badan waxaana badil la xiray xarumihii waxbarashada oo qaarkood dadku biyuhu galeen biyaha saameyn weyn ay ku leeyihiin dhanka qaasatan dhanka waxbarashada sababtoo ah aniga iskuulkan wax ku bartay iyo dugsiga waa halka dugsiga iskuulka ugu fiican marka badnaa dadka isku socodkooda wuxuu xiran yahay iskuulaadkii dhankan ay soo jiraan dugsiyadii dhankan ay soo jiraan badankoodii iskuulaadkii badankooda su'aalitaankii dadkii shacabkii ma jiro maalmahan isbuucyadan xakad baa ku dhacay dhanka kale wadada ka jirta sidoo kale marka saameyn aad u weyn ay ku leedahay dhanka waxbarashada wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska ahna gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo midnimada ee tiir injineer Saalax Sheekh Cismaan ayaa ugu baaqay dawladda federaalka Soomaaliya inay gurmad degdeg ah la soo gaarto shacabka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaan ugu baaqayaa dawladda inaysan gacan bidixaynin gobolka waayo markii la yiraahdo gobolada kale wax ka dhacaan dawladdu waa gurmata ama ha ahaadaan Puntland ama Garowe ama Galmudug ama Hiiraan ama Hiirshabelle laakiin degmada Afgooye musiibada ka dhacday darad looma soo gurman haddana 2 usbuuc ay ku jirtaa biyahan ilaa hadda looma imaan waxaan ka codsanayaa dawladda dhexe ee federaalka inay si degdegsan inay wax deeq u soo gaarsiiso dadkan ma dad oo u baahan macalla asaga wax yar dadkan wax u baahan yihiin kaliya in lagu caawino gobigii loo dayactiro in lagu caawino in guryaha dami in loo dhiso uma baahna in dad barakacay ma dad isku filan way dadka degan degmada Afgooye ayaa ku sheegaya in fatahaadani hoos u dhac ay u keeni doonto qudaartii loo iib geyn jiray gobolada Soomaaliya Maxamed Ciise Koona Universal TV Muqdisho halkaas ay ku soo dhamaaday barnaamijkii waa u jeedaan dawladda nafskeeda waxa la gacantaade bidixda macna baahida meesha taalo waa dareema dawladda kaliya wax ma qaban karto shacabku waa inay aqoonsadaan التعاون على البر والتقوى هل صعابيو dadkaas walaalihiina haloo gurmado maanteen waa naga baahan waajib ana ka bilaabeyna bo ana ka bilaabeyna waajib saaran ana ka bilaabeyna ana ko joogna waa nil soo hadli doona dawladda yiraahdo oo biyaha dhex taagan dawladda nala socod wanaagsan subscribe like share comment channelka